hadii uu ku guuleysto madaxtinimada Soomaaliland murashax ciro oo xisbiga wadani ka tartamaya ayaa ka mid noqonaya golihiisa wasiirada saadaalin iyo odoros ay sameeyeen xeeldheerayaasha siyaasaddu ayaynu ku falaqaynaynaa warbixinteena inaga oo ku eegi doona xubnaha ugu tunka weyn ee ka mid noqonaya golaha wasiirada si rasmi ah looma oga natiijada doorashooyinka Soomaaliland iyo cidda ku guuleysatay hase yeeshee waxa la arkayaa isbaahaysiga mucaaradka oo sameynaya dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay kulamo gaar-gaar ah ku yeelanayaan kaasi oo muujinaya inay og yihiin ifafaale guuleed inkasta oo aanay ku dhawaaqin kamishanka doorashooyinka natiijada iyagana looga dambeynayo hadaba warbaahinta xuquuqal ayaa ogaatay xubnaha ka mid noqonaya ama se liiska hore kaga jira golaha wasiirada ee xukuumadda Cabdiraxmaan Ciiro waxaan aynu ku falqaynaynaa warbixinteena wadani ayaa xisbiguna oo in badan halgan ugu soo jiray sidii uu u gaari lahaa hoggaaminta Soomaaliland iyadoo doorashadii tan ka horeysay ee 2017kii xisbiga ay mar kale loo lanka adag footo isku dareen ee kulmiye doorashada Soomaaliland ka qabsoontay 13kii November ee 2024 ayaan ilaa iyo haatan natiijadeedii lagu dhawaaqin hase yeeshee dhinacyada ayaa kala sheeganaya guulo weliba oo doroska guusha waxa ku badan xisbiga mucaaradka ah ee wadani kaasi oo sheeganaya guulihii ugu waaweynaa iyo inuu si taariikhiya uga adkaaday dhiggiisa kulmiye hase yeeshee guddida doorashooyinka ee Soomaaliland oo looga dambeynayo natiijada doorashada iyo xilliga ay ku dhawaaqayso ina la faafinin natiijooyin waxba kama jiraan oo keeni kara qalalaasi iyo kacdoonno ay shacabku sameeyaan xeeldheerayaasha siyaasadda Soomaaliland oo torosay haddii uu ku guuleysto talada Soomaaliland murashax ciro golihiisa wasiiradu noocee ayay noqonayaan yaase ka mid noqonaya xubnaha garbihiisa ayaa sheegay in wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliland uu noqon doono haddii uu xisbiga wadani guureysto gudoomiye xisbi Cali Xaaji Xasan oo halgankii ugu adkaa la soo galay murashax ciro ayna waqti badan walaalo ku ahaayeen wadada siyaasadda xisbi Cali Xaaji Xasan ayaa leh himilo siyaasadeed iyo hoggaamin waxana uu ka mid ahaa hore xubnihii firfircoonaa ee madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Shiilan iyo Allaha u naxariiste kala soo qayb qaatay horumarkii iyo kor u qaadistii dhaqaalaha ee sida firfircoon lagu gaaray ee Soomaaliland markii ay talada u qabatay xukuumadii madaxweyne Shiilan iyo 2017kii wasiirka arrimaha dibadda ayaa loo doorasayaa inuu noqon doono Maxamed Cabdullaahi Cumar kaasi oo isaguna aqoon weyn u leh diblomaasiyadda iyo siyaasadda arrimaha dibadda oo u baahan halkii ay xukuumadda haatan soo gaarsiisay hadii laga guuleysto in laga sii ambaqaado wasiirka arrimaha dibadda ayaa la doorasayaa inuu noqon doono Beyle oo dhowaan ka soo guriyo noqday waddanka Soomaaliya oo badan xil wasiirnimo ka soo hayay xisbiga wadanina ku biiray hase yeeshee ah nin aqoon u leh dhaqaalaha iyo siyaasadda arrimaha dibadda inkasta oo doorashka siyaasadda ah ay iska bedeli karaan wax badan liiska golaha wasiirada ee haddii uu guuleysto murashax ciirana aanay jirin cid gacanta ku haysa waxaase maanta la arkayay isbaahaysiga siyaasadda ee mucaaradka ahaa oo kulamo waaweyn sameynaya inkasta oo aan la ogeyn qorshayaashii ay kulamada iyo dhoolatuska u sameynayeen wareediyada ay xuquuqal helayso ayaa sheegaya in ay qayb ka ahayd sidii loo qaybsan lahaa haddii ay guuleystaan xukuumadda ka dhalan doonta Soomaaliland ee majaraha u qabanaysa qabyo tiri ayaa ka mid noqon doona ayaa la leeyahay wasiirada cusub ee uu magacaabi doono Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciiro haddii uu talada Soomaaliland ku guuleysto waxaa jira xubno kale oo badan oo loo saadaalinayo inay xilal ka qaban doonaan xukuumaddaasi kuwaasi oo xisbiga wadani ka mid ahaa iyo qaar kale oo siyaasiyiina oo aan ka mid ahaynba waxaana la filayaa inay noqon doonto xukuumad furfuran oo tii haatan talada haysay isku wadista shacabka iyo isku soo dhaweynta midnimada reer Soomaaliland uga dhow madaxweyne Biixi inkasta oo aan lahaynin natiijo rasmi ah oo guusha u horseedaysa xisbiga wadani guddida doorashooyinkuna ilaa iyo haatan ku jiraan tirintii codadka iyo shaqadii loo igmaday waxaa si la ogaan doonaa 22-ka bisha November madaxweynaha rasmiga ah ee ay Soomaaliland u cimaamaday 5 sannadood ee fooda inagu soo haya.